وفتي هو جامين يو وسير كحجين كوسارة حرير كجولا ياشا يتكنولوجيا دا سومالي لان مصطفى محمود علي يا سو قاري مقالة دا عير جابو وحنا وفتي جو وسير كهو وهلين يي برا ساب كجول كبران يحبنا كلا دولات كقلب هذا مقالة دا عير جابو كسود ويجي حقيا الدولة ده هو سيد دك مدا عير جابو يسود ويا المدح نقمة دي تدوينا كلا وقورينا وح هل كاسي كاد لي حقيا الدولة ده هو سيد دك مدا عير جابو سعيد عمر عابي هل كان ما أنت وحنا كسود ويننا وسير كحجين ka wasaaradda xiriirka kolayaasha iyo tiknoolajiyada mudane Mustafa Maxamuud Cali oo in badan ka maqnaa magaalada Ceergaabo ahna wasiiradii magaalada Ceergaabo ka soo jeeday waxaan leenahay wasiir ku soo dhaw magaaladaadi mandaqadaadi dadkaagi dalkaagi gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kugu soo dhaweynaa wasiir waxa iyaguna halkaasii ka hadlay isuduwayaal madax dhaqameed iyo xubno kale oo soo dhaweeyay wasiirka aan ugu faraxsanahay inuu wasiir ku xigeenka golayaasha uu yimaado gobolka Sanaag gobolkiisa maanta oo waxaan ugu soo dhaweeyneynaa gacmo furan waxaan leenahay gobolkaaga baa timi wasiir nala booqo dhulka nala soo mar abaaraha ka jira indhaindhaynta waayo waa gobolkaagi halka waxaan ku soo dhaweeyneynaa ee wasiir ku xigeenka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo tiknoolajiyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo bara saabka gobolka Baran oo booqasho ku soo galay magaalada Ceergaabo ee waxa leenahay ku soo dhawaada dalkeenii iyo dadkeenii sidoo kalena waxa halkaasii hadal kooban ka soo jeediyay bara saabka gobolka Baran Cali Xuseen Soomaali waxaan ka nimi magaalada Hargeysa oo aan joognay dhowr casho iyadoo hawsha ugu muhiimsan ee aan u joognay ay ahayd qeyladaanta xaaladda abaaraha wax badan oo qeyladaanti ka midana jamhuuriyadda Soomaaliland waa ka jawaabtay haddana insha Allah waxaan wada soconaa wasiirka xiriirka golayaasha iyo tiknoolajiyada waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan bulshada reer Ceergaabo oo na soo dhaweysay haddii ahaan lahayd laamaha dawladda odayaasha dhalinyarada haweenka dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsan tihiin gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Mustafa Maxamuud Cali oo ujeedada socdaalkiisa ku sheegay ka qayb qaadashada iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu naafeeyeen ee gobolka safarkaygu wuxuu ku wajahnaa gobolka Sanaag ujeedadiisuna waxay ahayd gurmadka abaaraha waxaanu sidnaa baaqii ugu horeeyay ama jawaabtii ugu horeysay ka timaada dawladda Soomaaliland ama jamhuuriyadda Soomaaliland uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo runtii dawladdu way u guntatay in leera gobolkan way u leedahay wayna ka daqmanaysaa mushkiladda iyo abaarta haysata gobolka ilaahay horta waxay naga dulqaado abaarta ilaahay bay naga biin karaa laakiin dawladdu intii karaankeeda ah oo intan aanu sidnaa ay ugu horeyso oo hadda ilaa intan aanu maanta sidnaa ay ka mid yihiin 1500 oo qoys raashinkood iyo saliidii iyo biyihii ku filaa intaas aanu maanta sidnaa waana qayb ka mid ah intaa kuma eka way soo socdaan intii degmada gar adag elf weyn Ceergaabo loogu talagalay intaanu hadda wadna waa degmada Baran Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Television ka caalamiga Star magaalada Ceergaabo.